مسؤولينتا شركادا شرابكا كانتا لغو مقعابا بيهج و تلفشن كيستار كلا هل دي حفيس كودا ايا عباشي حوغن كموجي اغا سما واحدة ارمها بلشدا اي دولة دهوسي عاسما دهار جيسا و اي تلمامين انو كلا كعاي تعادي اسوغو جيرا حاريك يين لغا چچبية بورا راي كلا هايين و دوين كواوين اي عاسما دهار جيسا وعن المسؤولين تني تلمامين إن يهين عشر بحيال هل ناشرعين أمري إن يبورد كودا كسما يستان ودوين كمقالة ده هرقيسة مركي يارين تاسي عباشوغا قدبيان أغاسمها واحدة أرمها بلشدة إي دولة دهوسي مقالة ده هرقيسنا وقو بدلين حدو وعن فرينو درين مدحوين ها السومال لان موسى بيح عبدي يما يركا عاسمة ده هرقيسة سلطالكو يوغا أرمها نيكاها لين وحايدا هدين بدنا شركة بيان هج كم بني بخار كيدي waa shirkad wadaniga ama ganacsatada dhalinyarada ay muwaadiniinta Soomaaliland kamida ay aasaaseen ay leeyihiin maanta waxaan aan ugu yeernay saxaafada madaxa banaann cabasho aanu ka qabno dawladda hoose gaar ahaan hal shakhsi oo kamida dawladda hoose isku ma aanu qaadin waa hal shakhsi oo kamida dawladda hoose ninka loo yaqaan Khadar Yusuf Cali oo aan ninka mas'uulka ka ah waaxda bilicda ee dawladda hoose cabashada yadu waxay tahay waxaanu lahayn signboard ama calaamado xayaysiis oo dawladdu ay noo cashuurtay oo dawladda hoose ay noo cashuurtay iyadoo ay halka ay ku cadiyihiin way hadda ay yihiin waraaqaha aan hadda gacanta ku hayo kuwii ay dawladda hoose cashuurta in lagaga qaatay ee signboardada loogu cashuuray boardkiina loogu cashuuray waraaqaha ee lacagtana la kaga shubay waxa uu sameeyay Khadar inuu cagaf geliyo ama uu jajabiyo oo uu burburiyo tabadeetana afar tiboor ee aanu lahayn ee isagu goobti uu noo astayay ee uu yiri ka taagtay ay dawladda hoose ay nageysay anagu meel aanu astaysan dhamaa heemeeshii dawladda hoose noo astaysay ay nageysay ee ay tiri halkaas baan idin garanay boorarkiina iyo signboardadiina calaamadahiina xayisiiska halka ka taagto cabirki ay nasiyeen markii aanu sidii aanu sameeynay ka bacdi waxa uu Khadar sameeyay inuu burburiyo boorarka yagi maanta oo hadaba taariikhdu ahayd 28kii bisha waxa u tagay Khadar xafiiskiisa ugu tagay oo cabasho ula tagay qaar kamida oo nariska mihirada iyaga oo markaa doonaya inay kala hadlaan in sababta keentay inuu markaa u burburiyo boorarkii Khadar markaa wuxuu jawaabtiisi noqotay inuu amar xariiq abixiyo iyadoo xariiqa aan loo soo marin waarar wax waarana oo atale maxkamadeed aanu jirin iyadoo muwaadinkan aan lagu hayn wax dambi criminal oo gacanta kula jiray oo amar xariiga markaa uu sameeyay deetaasna anagu markaa anigu ma garanayo run ahaantii sharcigaas iyo awoodda intaa leeg inay tahay mid shaarka dawladdu keenay baan tii anigu aan u malaynayaa inay tahay oo aanay ahayn deemid sharciga iyo xeerka Soomaaliland ku qeexan markaa waxaan maanta bulshada Soomaaliland aan u sheegaya ama aan halkan aan ka soo jeedinaya tii hadii uu sharciga uu yahay shaarka qofku uu xiran yahay oo deey la isugu hanjabo oo la isku xirayo shaarka dawladda iyo magaca qofku dawladda uu qaranka u sido hadii uu yahay mid la isku xirayana tii waxa weeye taas waa waji gaar ninka bilicda u qaabilsan ee dawladda hoose qaybta bilicda u qaabilsan oo takrifal ku sameeyay murkiile kamida murkiilayaasha ee shirkada BNH oo xiray oo ku xiray wax sharci darro ah taana waxaanu aragnaa de inuu facekiisi ka booday laakiin naga ka wada masuula waxaanu gudbinaynaa wasaaradda amniga arrimaha wasiirka arrimaha gudaha amniga waxaanu gudbinaynaa ilaa madaxweynaha maayirka dawladda hoose aanu gudbinaynaa sharci darrada lagu qaadayo qof muwaadin ah oo la lacsiinayo dawladdana waxaan leenahay mudane madaxweyne wax ka qabo oo sida ugu sharafta badan wax ka qabo hareeraha aanu ka joognaa Soomaaliland maanta halgan shay ku jirtaa laakiin halgankii wax soo saarka ee askarigu wax laga qoodinayay maanta day in lagu tunto day wax sharciga inoo yalmaha inagoo hareeraha ka joogna waa in waa madax baa la isuu yahay bariba madaxdu way kala dambeynaysaa sharcigaana sareeya madaxweyne waxaan kugu horreynay oo aanu ragii facebook koobaad ahaa ee garabkaaga ahaa ku hayn oo aanu maanta ku nahay in aad sharciga sareeya aad maanta xaq u qaadid cashuurta badan u soo hooyso wadanka marka maadaama ay muwaadiniyihiin cashuur badan u soo hooyaan wadanka wax sharci ah aan lagu haysan maanta wax lagu sameeyay kiis ah personal attack oo aniga iyaga uu la iska doonayo markii ay cabteen ay yiraahdeen waxaanu ka cabanaynaa waxa ayaa arin sharciga baalmarsan lagu sameeyay marka waxaanu ka cabanaynaa mushkadkanahay oo ninka bilicda haysta weeye ninka aanu Khadar la yiraahdo
ayaanu ninkaas ayaanu kaashka toonayna een marka waxaanu Khadar Yuusuf Cali ba leeyahay marka waxaanu dawladda wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka iyo xoghayaha fulinta waxaanu ka codsanay iyo madaxweynaha intaba waxaan ka codsanay dawladda sare in ninka sameeyay arintaas hadii aan wax ka qaban ay iska horimaad iyo meeshii fowdo ka imanayso haddaba seen arintan wuxuu ogaanay waxaan wax ka waydiinay agaasimaha arrimaha bulshada ee dawladda hoose caasimada Hargeysa Khadar Yuusuf Cali waxaanu kaga jawaabay arintani abshidiisaasna een runtii si fiican baan u dhugtay waxaan jeclaa inaan diiftiimo horta abshidiisu waxa la xiriiray dhaboorad uu sheegay markaa in sifa sharci ah uu meel ugu taagtay sideedaba signboardsku waxa leeyahay procedure sharci ah anigu roolkay waxa weyn waahan in aanu ogolaanshaha siino shirkadaha xayeysiiska iyo muwaadiniinta ganacsatada ah meelaha ku haboon ay ka taaganeen marka codsiga la yimaadeen een runtii ma jiro wax codsiya oo anaga shirkadaas ay noo keentay oo la xiriira signboards inaan meel ugu ogolaan foomamkii procedure-kayga waafaqsanaa oo ay haysteen haba yaraatay ma jirto 19 ka horba waa hawlgalkaasi anigu boardka iyo biraha ku soo qaadnay niman dagaalasan baa aniga xafiiskan igu yimid maanta een ninka cabanaya ee imika halkan ka cabanaya maaha oo isagu sheegay inuu maariyahay laakiin nin la socday ayaa la dagaalamay aniga isagoo markaa hanjabaad igu soo galay oo wax walba ku hadlay adeer maxay bixitaa even waxaan ugu hadlayo iyo wax doonayay inuu sheegin ba hanjabaad buu igu bilaabay kadibna dee marka institution noon ay dawladda xarun dawladeed buu yimid waliba doonayay inuu mas'uul fadhiya uu kula dagaalamo kadibna askarigii mees joogaan ay dhaxad aan gabigeedu toban marir maahin isagaa la socday markanu dagaalamay markii dambe isagaa ergada noqday markiiba noo sidin oo qofka islaamka waanu runta ku raftay weyn waxa weeye muwaadiniin baan yihiin waxaanay la mid yihiin dadka muwaadiniinta ay boorka kaga soo qaaday ee wargelinta loo sameeyay iyo birihi leerka waana dhistis doona wax aga fulin gelin ma jirto wax dhaamo jawaabo yaraati biraha gaari ma jirto een dalalku ayaan daro inuu qofku wax doono iskaga hadlo oo qof mas'uula uu iska duro dagaal uu la yimaado Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.